بسم الله الصلاة والسلام على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. walaalayaal waa su-aalihii jawaabo mowduucyo aada u muhiimsan. insha allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. marka ugu horeysa laag noo saara, la wadaaga asxaabtiina, sabskaraabna dhaha. gabadhan waxay tiri wiilkii xiriirka naga dhexeeyey ayaan ku riyooday asoo ii soo noqday oo sheekeysanayno. waxay tiri marna asoo i ceersanayo. aragtida wiilkii xiriirka idinka dhexeeyey inta badan waa axaadiisi nafs, khaasatan adigoo jecel haddaad kala harteen, yacni aad weli niyadda ku haysid. haddayna arrintaa ahayn, muuqaal horaan kasoo sameeyey ayaa jira. muuqaalkaasaan qaybta description kuusoo dhigi doona insha allah. gabadhan waxay tiri waxaan ku riyooday anigoo biyaan cabaaya tima kasoo dhexbaxay. inta badan taa waxay iska noqon kartaa minashayaadiin, yacni shaydaan iska kaa waswaasi rabo oo ogaada yacni in adiga ilka cabsatid, jinka cabsatid, sixirka cabsatid, waxyaabahaasoo kale way noqon kartaa oo wax dhibaato baana ku haysanin. haddii kale waxay noqon kartaa in adig tahay qof nadaafad badan oo waswaas badan way noqon kartaa. waxay kaloo noqon kartaa inay jiraan ficlan il bin aadam mise xasad, mise haddii aad tahay qof la ildaran sixir, caadi ahaan haddaad sixir la ildaran tahay. calaa kulli xaal hadday tintiba markaas soo baxday waa caafimaad, inay calooshaada gaarto unbaa daran. insha allah wax dhibaataa ma lahan. gabar kale waxay tiri habarirtay oo isiinaysa toob madow, saako madow iyo binki. almuhiim dharka cusub lagu siinayo haddaa gabar tahay aad weli guursanin waa guur. lacagta waa arsaaqad. gabar kale waxay tiri buskud aabbaheed siinayo waxa mamacaan. insha allah kasoo hadli doona muuqaal u qaas ah, la-aanoo falanqeyn ay u baahan yihiin. dad badan haddaan riyadooda soo qaadanin, qaarkood waxaan u arkay inayna riyo ahayn, qaarkoodna waqtigaa ii saamixi waayey. dadka hadda aan soo qaatay riyooyinkooda waa muuqaalkii ugu dambeeyey qaybtiisa kommentiga. riyooyinka su-aalaha layga soo weydiiyey, waayo su-aalo badan ayaa jira muuqaaladii hore laygu soo diraayo. sidaa darteeda marka si aad u kala fahantaan walaalayaal, muuqaalkii hadda ugu dambeeyey qaybtiisa kommentiga layga soo qoray waayo. waxay tiri riyadan ku weydiiyey maa ii soo fasirtid. waxaan ku riyooday anigoo afkeyga timo kasoo jiidayo. marna waxay tiri anigoo dhiig ma tagaayo, subxaanallah. marna waxay tiri tixri. riyooyinkaasoo kale waa kasoo hadlay. haddaa caadi ahaan aad tahay qof la xanuunsan xanuunada oo u baahan qur-aanka oo kale, ruqyada, inaad ruqyo samaysid ayaa fiican. horta adigoo ma tagaayo iska caafimaad waay. wax walba waxa jirkaa kasoo baxayo wasaq ah adigoo arkaayo, yani wax wasaq adigoo ma tagaayo. inta badan waa caafimaad, waa xanuuno aad ka caafimaadaysid. haddaa caadi ahaan aad tahay qof la ildaran xanuunadan oo shayaadiinta iyo jinka mise sixirka, haddaadan ahaynna is ilaaliyo maxay ahayd sheegada adkaar iyo waxaasiiti ku dadaal. wallaahu yaclam. gabadha waxay tiri 2 shabeel oo isoo weeraray goobta shaqadeeda ayay ka hadlaysaa, meel iida ka shaqeysa umaleynaa. shabeelka horta culimada riyooyinka fasiray micnooyin kala duwan ayay kaga hadlaan, micnooyin aada u badan. shabeelka ku weerarayo haddii matalan dadka shaqada meesha shaqada aad ka shaqaysid cadaabo iyo dad oo ku cadaab kaa dhiganayo mise inay shaqada kaa saaran ay jiraan, haddii xaaladda caadi ahaan ay jirto, rubama kuwa isku dayaya inay shaqada kaa saaraan laakiin kuma guuleysanayaan, li-aano adiga waad ka badbaadi. haddii arrintaas jirin, shabeelka asigaa wuxuu tilmaamaya xoolo, wuxuu kaloo tilmaamaya awood. laakiin shabeelka oo ku haajimaya, yacni oo ku weeraraya aad iska celisid, waa riyo aada u fiican. insha allah shartiisa rabbi ka magan galo, khayrkeeda rabbi weydiiso. wallaahu yaclam. walaalayaal laag noo saara, noona sheer garee, la wadaaga.